والله حافظها ومباب وكأنه كل بوحى عنايان. وأبايدين أي لسه درستي حالا نلولات أو أركوتا لكورة بس مركا ينتهى وقبطان. هندا يوسف عبد الله وهو يطير أو هيستا عرور أدو يرير أو متكمدي ولا إلدري هاي حامل بان كواسي أو أبوهن إن مدى للا يهي ميل وچان يعرب ديغي تاريبيا يميل كلمر يابا ويدني تنيرتا إي هيستا أبايدين كاني كنول حالة نلولات ايهاد كو اداك او مركا اهل لچوك تو دارينا هان نحدين بادان كوغو ابورسا او تلفشن كسي بيه او كو بوغدي مغالة ده قبيلي ايا وحا اي هو يداني او شيكتاي ان اي كنو ليهين حالات اداك يدي عيار كيغا او اي شيكتاي ان اي قبيه هان بحايسان نلوش عاديغا اه اي ضروريغا اه وحان اي امدى مسلمين تا كو عدساتاي ان اي در اله اي وسو گرگاران سيده هادل كوردكتاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka hore dhamaan umada islaamka meel kasto joogto waa salaamaya bacda salaan waxaan ay hooyo dhibaateysan waxaan haystaa lix caruur ci weyn oo xanuunsan yahay waxa ay ag fadhiyo waa naafo maskixiyana uu xanuunsanayaa odayii dhalina uu iga taariibay muddo sanaday imika meel ku sugay war ma hayno lixda ubada waxaan siiyo iyo waxaan u kariyo iyo waxaan ku daryeelaa midna ma haysto haddii aan u shaqo tagi lahaa xataa magaalada soo masixi lahaa dowbadku wax iga reebo ma haysto ilmaha saay xidhana saacad saacad buu soo haya meel aan la gala ma hayo waxaan markaa ummada islaamka meel kasto ay joogto waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan walaal dhibta ay haysataa qof walba wixii uu heli karo waayo guri uma karayn karo dayar baan hoos arkaysaa walaalo gurigan imikaan galo islaam ba ilaahay dirtii ku tiri ku gali ugu tiri meel kale oo aan ku haysto ma hayo markaa ummada islaamka meel kasto ay joogto waxaan ku codsanayaa inay soo caawiyaan ilaahay dirti wallahi xaafadaha umba u keenna kalbo waxay cunayaan meelahaas uma ugu helaa laakiin dad qof waxaan u baahanahay wax daryeelkii aabaa ka maqan qof u shaqo tago oo wax u keenna dad ma haystaan marka dadii badan ma qaba waxaan doonayaa ummada islaamka ila qaybsato insha Allah waxaan aanaa mutaas maxamed baa la raadaa taasa ugu yar kana ugu weyn maxamed baa la raadaa tan marwa la raayadana tan waxa la raam absuud kaana mubaarak baa la raa xaaladda qoyskani marka aad la daristo waxa dhinaca kale yaa badan kugu reebaya sixir bararka xilligani ka jira Soomaaliland iyo qoysaska sidani oo kale duruufaha nololeed ee aadka u adag ku nool sikriye Nuux Ibrahim CBTV gobolka Gabiley.